السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا لدي اللهانتين با ميل والبعاد شوكتان او عدد كي مقالادا كلا دواني دي كسو غاليان حبين وعانا وناكسن كنا سو دوادا ورويحي نغا سو غالي جيغا سو مالي دو دكتاي عالم كاينتي سكلا ودي كي من دونا حارو تتي فيغا استار وكلا يحي مقالادا هرغيسا واركنا هادي ربي راليك نقدا وحايد الله سعودسين دوتا آنيغا فاضما اسماعيل موسى فاضما رياد قدو بدا ورارك وغدور كرون اي آنو دين هينانا داود يا الوحا كاميدا gudoomiye xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka hadlay mas'uuliyiin laga xiray xisbiga wadani iyo xafiisyo madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi formaajo ayaa munaasabad sagootin ah waxa uu sameeyay safiirkii hore ee dalka Sweden u fadhiyay wadanka Soomaaliya hay'adda tisbalas ayaa waxay maamulka gobolka Gabeley ku wareejisay guri cusub ay u dhistay maamulka gobolkaasi xisbiga muhaafiska ee kulmiye ayaa xafiisyo cusub waxa uu ku sameystay magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer kamida beelaha dega gobolka Awdal ee magaalada madaxda Boorama ayaa waxay cududooda taageero u muujiyeen xisbiga muhaafiska ee kulmiye magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay tartanka Qur'aanka Kariimka daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu door karoon balse intaynaan u gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku nasano qadar xayeysiisa